وعيدة عيدة عيدة عشير يدرس ونغبة عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة وعيدة عيدة عيدة عشير يدرس ونغبة عيد العافية عيد مبارك كعيدة عيد ونكسن داود يالكسو دوادة برامج قارة وانا دون كوكو تلقلني عيد أوجد وحن جونا بقيبة كم إذا جودها مقالة مقدسة يسوع اللوج عيد سي بي تي في يا هل كان يوحى أخورة استقار كم إذا بوشة دكو دقانا يجا أنا السلامة هي حنبلية عيد لو وداعي أمة الصومالية ملو البي جوبان وانا هو ولا شيء لقارجة إن ما حكوا لي هاي سلام عليكم سلام تسلم كان أصحاب كذا دونك سلام يا ما شاء الله وقتها عيد ونكسن عيد العينة ولا شيء لقارجة أوكي بوشة الصومالية حاضر دريسة حاضر دريا هيس حنبلية وعيدة عيدة عيدة عشير يدرس ونغبة عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة وعيدة عيدة عيدة عشير يدرس ونغبة عيد العافية عيد مبارك كعيدة عالم كبدمان عدن يمدو وعشوينكي سوق يا دن وي انو عمر من فاتها هي سلامي سالكا معك سلام يا ويدي معان معك سلام يا ابي معان معك سلام يا اهلك يقول السلام عليكم انت يقول خير اصحابه معان الله السلام عليكم ان حدي ان اقرا هذه ذلك تان هيس كلام ترى دد وحا وعانو وغنا وناك بدن قف كوانا ذاديو وحكو خاطا دلكي أنا كو الرماية ويدي لما قالوا ودنا هاقيون أنا حبيب ودنيا كلا وريقو وربها كعليا وحلكو من قوي قف كلابا وجلا على ديقاني وعادو كعيل ألا قولا ودين وقتي قاعد يولو من وياها دوكيو تاريخ دكاوي وحلو وكيشا قفك ويا راقي كل يواري ميسي وحي لذنك قاري ولا عيناي والبهاري عيد ونكسن عيد العينة ولا شيء القلية حن لي همبليو أدين كودن وحن لي همبليو عيد ونكسن سي بي ان هذه هذه فرحتنا لما كوبي كرو وانا وجيدا فرحتنا وانا قد دوان قعدت كو دغن ما شاء الله لما سو كوبي كرو فرحتنا ما وانا كو ايدينا سي قلبيا ان كستو عوا روب سبح رونا كل رعدي هذا هذه هذا فرحتنا امه الصومالي وحان لها ميل بي جوغان عيد ونكسن كل عام وانتم بخير بسم الله الرحمن الرحيم عيد ونكسن كل عام وانتم بخير وعيد الاضحى ما انت سيفي انا وعيدني مقالة مغش هذا لو عيدي سيفر حدا برواقع لو عيدي الحمد لله ان سنة كان سنة تسكلو حارجين ان شاء الله برواقع ايو بشوشنا هجارنا همبل يوحاد وامبلينا يا عيد ونكسن عيد عرفة هدنا او اني ماتي لجوكتوريه ده CBA oo maanta la joogto waxaan ku faraxsanahay inaan kaga hadlo microphone keda halkaan oo aan ugu hambalyeynaayo umada Soomaaliyeed ciid wanaagsan ciid wanaagsan salaam salaam umada Soomaaliyeed sida waxa kala salaamayaa asxaabteeda meel ka soo joogan asxaab iyo qas ah dhamaan wada salaamayaa adiga noo salaamayaa bismillaah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxa meesha uga hambalyeynaayaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel boo joogan iyo muslimiinta ciid oo ilaahay nuu wada keenay meeshaan noo ku kulano waxaan salaamayaa janalkan oo CBA waxaan leenahay dhamaan farxadka ciida hambalyaadan leh salaanta umada muslimiinta ay leedahay dhamaan salaamayaa umada Soomaaliyeed meel bay joogaan TV ma sha Allah waa ku dhawahay ciid wanaagsan sidoo kale te umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku soo dhawaada waxa joognaa beerta banaadir aad waan idin ku hambalyeynaa ciid wanaagsan ciid al-fitri ciid al-adha dhahe marka sidee loogu ciido maanta magaalada ma sha Allah aad farxad u weyn ah waan lagu farxay dhamaan umada Soomaaliyeed
ها دمان أمد سوماليات نواني سلاما يا برادا سوكلي سيد أنا كليم يا عيد واناكسن وحان هالكا وحان بلينا يا أمد سوماليات ميل ولي بأي جوغان وحان لها عيد واناكسن كل عام وانتم بخير كسو دو مقعاقة درساق نعم واتهاي محال لها عيد واناكسن حقيقة سو عيدت بيرتن برت والولاك والولاك كي ماتي والولاك سين لو يا ما شاء الله سفيان واتهاي محال هذا أمة الصومالية يا أمة الصومالية أمة هذا عم بلي عيد ونكسن يا هل كان كسلام إسا يا هل كان كسلام إسا ويدي يا أبي عيد ونكسن يا كسو دوم مقعة ودبا يا دبا دبا مقعة هو عبد الجيب عبد الشيش عبدي حقيقة سو عيد إسا تمانت meel leer anugu imaaday halkaan waa beerta banaadir waxaan ka imaaday kiska durul afgooye si wacana loogu ciiday muslimiinta dhan way wada ciiday maanta waa taa ummada soomaaliyeed maxaad leedahay ummada soomaaliyeed ilaahay khayrana waa fujo waxaan leeyahay noolada nabad iyo nolol ku noolada waa taa ya salaamisa allaah waxaan ka salaamayaa waalidiintada markuu ugu horeeyso iyo macallimiinta waxay soo bareen iyo asxaabteeda la noolaa la sheekaysto aad iyo aad halkaas ka salaamayaa ciid mubaarak ciid la mid ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu soomaali muftu maxamed iyo salaamaya la yaciid ciid mubaarak ciid carafa waxaan inta ka salaamayaa familkayga dhammaan meel walba ay joogaan dunida jacaladeeda muslimiinta dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciida maanta muqdisho waxaan u iidnay si aada u weyn oo meel walba lagooda iiday waa ciid aada u weyn oo lasoo dhoweynayo marka waxaa leeyahay ummadda muslimiinta inta jirana allaha caafiyo inta nabad ku ciidina nabad allah nooga dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh magacaa idiise ibo haye ciid wanaagsan ciid wanaagsan haye halkaa kee ka imaaday oo kasoo ciidaysatay inta kasiidiistay intee degan tahay kaxla kaxda maa ka imaaday ciid mubaarak dhe kulla caam waantum bikheyr dheh kheyr okay dadka maxaa soomaaliyeed maxaa leedahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan soo dhow yiriisay magacaaga madaxiida waxaa xawda qadaro qadaro intee ka imaaday siinaay waa tahay inta maxaa u imaaday inta inay ciid ku yido ciid wanaagsan ciid wanaagsan ay dadka muslimiinta maxaa leedahay muslimiinta ha ciid wanaagsan ay ciid wanaagsan tahay meel uu joogaa meel ka joogaa ciid wanaagsan okay ya salaamisa hooyo qadaro ka kan salaamu alaykum maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak aan leedahay dadka dhammaan ahladay walaalahay qaraabaday waa salaamaya dhammaan heer bay dhow allaanio ciidan iidii hor walaal بسم الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي وسلم على رسول الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا على مسلمين تلمان وسلام يا ملك السيجود الجوتان تلمان ولا على مسلمين تحن لي عيد مبارك عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير وخاصة ولا على مسلمين تحن لي عيد وناكسن عيد مبارك كل عام وأنتم بخير عيدان عيد إذا بشبش يبرواقه إلهي سبحانه وتعالى هنقو بارسيو walaalaha awaarta saamaysayna waxaan leeyahay awaarta ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ha ka dulqaado barwaaqa allah ku bedelo allah ugu bedelo kulli caam waantum bikhayr taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal hada wabilahi tawfiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi araxmaani araxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliina sayidina muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin dhammaan waxaan halkan hambale uga dirayaa shacabka muslimiinta ah gaar ahaan shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr waxaa mahad iyo ammaan mudan rabbi subxaanahu watacaala oo ina soo gaarsiiyey maalintan farxadda badan ee ciidul adxa walaalayaal saad ogsoontihiin dalkeena waxaa aada u ragaadiyey abaaro iyo dabcan kala aragti duwanaasho badan oo bulshada dhexdeedaba ku jirta soo rabbi subxaanahu watacaala aynu ka barin oo inuu inaga dulqaado abaarahan shacabka dhammaan soomaaliyeedna uu qalbigooda mideeyo dhammaantiina ambalyo baan halkan idinkaga diraya mar labaad waxaan idin leeyahay kullu caam waantum bikhayr taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal shacabka soomaaliyeed fariin waxaan halkan uga dirayaa inay dhammaantoodaba maantay iyo maalmaha la midka ee farxadda ah ay uga faa'iidaystaan dikriga iyo allabariga laakiin aysan noqonin maalin la cayaaro cayaartan ay noqoto mid uusan ilaahay rabbi subxaanahu watacaala raalli ka ahayn sidoo kale in heeso iyo show oo ummadda lagu fasaadinayo oo dabcan in lacag lagu bixiyo laga qayb galo oo lacag hadda waaweyn
labaatan dollar oo kale qofkiiba hadda aduu show uu ku tago yacni taa waxay muujinaysaa iimaanka iyo ducfi ku jiro iyadoo abaaro ay jiraan walaalahaaga ay dhibaataysan yihiin inaad labaatan dollar aad ku daawato niman balaayo inaaga isruxruxaya oo hadda ilaahay subxaana watacaala ka furtay waa nasiib daro intaasna waa in walaalayaalow aan ogsoonan inaan ogsoonaano oo aan dareensanaano dhibaatadaasi aada baa dhammaantiina idinku hambalaynayaa farxad ku ciida farxad ku waara asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu asalaamu calaykum ummadda soomaaliyeed dhammaan waxaan halkan iid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed khaasatan familkayga ku sugan dalka jarmalka ee norweyn waxaan leeyahay iid wanaagsan kula caam oo antum biqeyr iidaan iideeda bashbashii farxaddii baraar ku gaara waxaa maanta farxadda iida la qaadanayaa walaalahay rabkayga taagan idinkan waxaa leeyahay iid wanaagsan bismillahi irahmaan irahiim dhammaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay iid wanaagsan kula caam antum biqeyr ilaahay iidan iideeda afaan u gaarsiiyo dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteedii qaraabadeedii qoyskii kulli waxaan leeyahay iid wanaagsan meel kastaa joogti waxaan leeyahay dadka oo muslimiinta meel kastaa joogaan khaasatan hadda beerta banaadir aan joogno kulligood waxaan u rajaynayaa iid wanaagsan kulligood nabad bay ku iidayaan kulli way faraxsan yihiin dadka dhammaantoodii waa la dabaaldegayaa wiil iyo aruur iyo gabir kulligood wax u kala baxan ma laha waxaan leeyahay dhammaantiin CBA waan salaamayaa dhammaantood aad baa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed waa salaamayaa meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay iid wanaagsan kulli caawa antum bikhayr aniga kulley farxad gaara ii tahay maanta maadaama aan ku yidiyo magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya anigoo ka yimid gobollada soomaaliya gaar ahaana puntland telefishinka caalamiga CBA na waa salaamayaa meel kastoo joogtaan shaqaaliisa kala duwan waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed dareedeed meelaa joogtaan iid wanaagsan kulli caawa antum bikhayr waxaa si gaar halka uga salaamayaa hooyaday macaan oo hadda aan halka joogin aan leeyahay hooyo iid wanaagsan aan kaasoo leeyahay muqdisho waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda kala duwan oo meelo badan jooga gobollada dalka qaar joogan qaar muqdisho joogaan waxaan leeyahay dhammaantiin iid wanaagsan iid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu taqabal allahu mina wa minkum ciid lmubaarak calayna wa calaykum ciid ladaxa aan leeyahay ciidweynadaa lagu jiraa maalinta koowaad dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay bashbashii barwaaqo ku idida sidoo kale waxaan salaamayaa familigeeda qaraabadeeda intaas ayaan kusoo dabagabaynayaa barnaamijkii koobnaa ee idinkugu talagashay CBA TV oo idinkaga imaanayay gudaha magaalada muqdisho kaasi oo aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda adxa awgeed intaan dib u kulmi doonna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo ciid wanaagsan. Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista todobaadlaha ah, ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah, garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.